بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان أخيار تهوذا نقلص عطاي كسو دوادا دا وضيال ورئيسي عينو لايا لانا عينو عبدي الشيخ ضيب أو كسو غن مقالة دا قوذي إسلام مركاسين عينو ورمايا حالة دا قوذي ديگان كجارهان قبل كاشابي اللي إساقو هدا عاسمة ديس كسو غي هاي عبدي وانين أضيع أو كاترسان أرورك أو NLF أهنا حبين قولات نحاء أو مسؤول وحاونا سيوين ولسو على حالة دا قوذي يميد دا قاربا مقالة دا قوذي أو دقموين إيو قبل يال بدن أي هوس يمادان أيا كميدا نولكاي سيدا وين أباروه وحيال ليان وحانا جرا دباتوين أن دادك آد وحانا جرا دباتوين آد وحيال ليه دادك كنول ديغان نداسي وحاونا إنوغا ورميا عبدي الشيخ ضيب وحيابها كو آدن دباتوين كا دادك هايستا عبدي واد مغشابا نمالين نغرا الوانكم عبد النور محمد وانكم مغلا ودي بانجو ديبا وقهاد باناي قبل كا شبه الله ايان جوا قرهان عاصمة دقودي دقمة دقودي من جوا ننو نالف عان هاي مامو كو عالف كم بدا ايان ودن كو عبارتو آد بيو قروش هاي داد كو اسكبنا عاي حوالي اون بالا يي انتو وبيقا الوبيقا ير لبدي سهيري قاموين عدي حق الدكتا قرحنا على آدو يا حقي حق اللي هذا قرر كذا صوبر ذاك كذا حق مني تهدي له هذا بقى قد بضط صعود دعتي دتقوها دوي النف النف كنا البوها وحاضر عقود بدن عقود باه بدن دت كي دوي دلها دوي دي دت كم بزي سبي كصعود دعتي هاشين الله كريم موي ملة جيت وحكي قين ملة عروس ملة بيم ملة بعد ملة وحكي فين دت كي ما هي صعود دت قد بورا لو أبارتو قصة ميسي إلهي بعد ضيق بعد بحية عد وحنا كعصينا عارمك إيوه ما جرنا يساي عارمك إيوه ما مرك هو حقد وهو عصينا أول بيتنا ما مرك كده اللي لنا إنه كان جابي شقوي جزء تبرعات إنه كان جابي مرك وحنا لنا أوكي عدي عن كان حق الرال إنه أن أرمها سيدي لهيد هذا وان هو ذا قال دونا من مد إنا نست أدل استجنوا يعني جعل هاي أن أذى وحتى نين مسؤول أو كاتر سن قال هذا أو أنا لف كنا سوين مجال هذا جذي أن بالجذي أن مجال هذا جذي أيضا جذي هذا واس إذا ما دام أو مجال هذا أي تقولي بمجال جن عصي أو مجال هذا مجال وين أو تقولي بمجال وين هو وين ديجان ككمد أن حوار نقطة دس إذا صار مركز الغي ما دو ديجان نذكره مجال هذا جذي هذا جن عصي يو سيستم كلا أي كجري أو مجالي أن أيضا حالة مجال هذا جذي هذا واس إذا جذي أن لنا عبيها أن دتك بيا مهلان أبارتو سامين مكوي على تيدين عبيها نلاش دتك أن جذا يواصل هذا حالة هذا محكجرة أبارتو ولا المجال جذا هذا آد بيد بعتوه على تي وحاجة تواد وتقولي كم بني وشينا هذا بيجرين كسمي مجال قريب كم بلاها أن حافظة يربي كتا تطبع حافظة سوتشي تي وحاسو قبص أن حافظة صدق قيس لبعتن قيس شيء لبعتن قيس لح بقول تضرب بقول الدولار العقل يتصدمكم شيء صدمكم أفرطنكم العقل عسى حافظوا بحيان طبضة هديك شفت حافظة كم بني وما قلية يجوا مع هذا طبضة دي بصوغ شلا ما عنده وتدري وحاجة طبضة اللي عضو نكي لا أنتوا قاعد أقول رفاضي وقول يبوجا وكان سيسق وصمستي المجال السيد هذا بنام بمجال جودي وبيجو نحمرة وعمله بيه أقوه نصم بيكمل يتقبل كه هدنا تبر الآن أي مجال هو حيلة هذا دمير جاري دمير باو دامية مجال دمير باو دامية أنت لا بلام بقول كيف بقول دمير باو دامية بيجري ساسة هاد اللي شراء كم يجتو حاكلو تي تمجال الجوي هيدو وسنة كي أفراد بالا قضي ودوين بالا قصين بالليلي مركا ودوين غير اللامي على قصين بالليلي ودوين كسهل ودو رمست رملة ما ودوين هو ولا قبيو يقيبا لما قالنا باركو قد بوكو عيا يعني ولا الأبارتنا قد بقصة ميسي مقالة وهي وقفك بخار لها يقنعسي لها مي بوكو حنا مي جيبا بك عيبا فخارو حاكي سعنت اللي اسكحري عمان فريان ونكي هو بير ايو عوزك السودان قراس ليلاهي ايو صع ايو حل ايو قناس في اول اللي نقول بو ناف هم وضبطة قبصة دولا اوكي حد هذي مقالة ودوين بلغة سمينيي ودوين كينا ووضع قبيو مركا مشاقة دا كو سعطة أو اسمها كو سعطة ميسا حال كاسي كو استاقين وح شاقية كو ما سعطة باي هذا هو مرنا مركي يهدر إن مدى هلابا بيروض صدها بيروض مركي شوية ما مر وحي الرنقاتشية سيوض انت ودوين كو دوا وين ما هو ودوا يرير 8 كيلومتر أما تدبو كيلومتر شن كيلو
maya waa hal kilomitir raalligaa waa hal kilomitir saddex kilomitir wadooyinka ugu dhaadheer marka inta badan lama taabanin laba wado isbitaalka xagga aada iyo mid baybigist meel la yihaahdo airportka ka timaada intaasaa hayroo laamiga hadeer ku socotaa inta kaleto waa qabyo walaal waa qabyo waa sida cagabta ku qadoobay ganacsiga oo kale xidhiba walaal aad bay qabyo u tahay magaalada gudaheedu okay maxaa soo gaadhay magaalada goday intii hadda abaaruhu ay jireen ee abaaraha ay ka jireen deegaanka soomaalida maxaa dhinaca dowladda ka imaaday oo dadkaas loo soo diray oo soo gaadhay magaalada goday intaad og tahay oo mucaawino ama hay-ada ha keento amaba dowladdu ha keento wax dadka abaaraysan ee ku nool magaalada goday loo keenay oo lasoo gaadhsiiyey ma jira wax haddeer caawimaada oo xooggan oo siday abaartu u jirto la sheegi karaa ma jiro la taaban karaa wax yaroo waxaa jirta qabalayow magaalada agteeda ama degmooyinka sida beercaan oo kale degmadan elan loo kaleeto ma garanaysa ay dhanaan oo kaleeto waxyaala lagu sayrsayriyey waa jiraa aan nacfi buuran lahayn biyodhaankana meel meel haddeer oo manuhu usii badnaaba booyad booyad loo dhaadhaamiyaa marka haddeer wax buuran oo toos aho oo caawimaad toos aho haddeer sidii abaarta u jirtay xoogga loo saaray imajta waa wax dambeeya mooyeen okay cabdi adu waxaad tahay nin mas-uula oo siyaasi ah ururna ka tirsan ama xisbi ka tirsan ka jira dalkaasi dowladdu waxay sheegtay lacag gaadhaysa 776 milyan oo bir una dhiganta 462 milyan oo dollar in la gaadhsiiyey dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen oo degmooyinka iyo gobollada kala duwan ee deegaanka loo diray wixii ugu dambeeyeyna waddada kusii jiro lacagtaasina waa lacag aada u tiro badan oo aad iyo aada u badan marka lacagtaasi ay dowladdu sheegto oo uu sheegay wasiirka maaliyadda cabdi hurre lacagtaasi tirada badan miyaan lasoo gaadhsiinin deegaanada iyo degmooyinka uu ka kooban yahay waddanka meelo si fiican wax loo gaadhsiiyey mayna jirin intaad og tahay walaal intii aan ognahay lacagtaasi ma jirto mana aanaan waan maqlay lacagta wasiirka waan ka maqlay idaacadda miriam waan ka maqlaynay lacagtaas haddii ay jirto oo ma garanaysaa ay lacagtaasi 10 milyan oo 10,000 oo dollar haddii loo qaybiyo haddeer gobolka shabeelle calaa degmo loogu dhufto waxay degmadii qaadi lahayd 600,000 oo dollar waxay qaadan lahayd milyan bay qaadan lahayd oo shilinka etoobiyaanka ah qof walbaba meeshiisu ku ergi lahaa miyi iyo magaalada waa la dhergi lahaa waraan lacagtaasi waxaan aada 100% u aaminsanahay inayna soo gaan waayo lacagtu isma qariso raashinku isma qariyo calafku isma qariyo waanu arki lahayn wax noo muuqona maana arag wax yar oo gaari booyad loo dhaamiyo meel tuulaha foostooyin loogu shubay dad aada u ooman ama bac loogu shubay iyo wax yar oo raashin aho haafaa kiilaha ba waxyaala noocaas oo wax la gaargaarsiiyey way jiraan laakiin ma jirta lacagtaas waa intaa dhan ma soo gelin kolley gobolka shabeelland joogaan ma soo gelingobolka gobollada waa kala daran yihiin mar leyba inkastoo abaarta hadda jirtaay ay meel walba saamaysay oo gobol walba dhibkiisa uu jiro haddana way kala daran yihiin gobolladu kolleyba oo shabeelle waxaa mara webiga shabeelle oo gobolkaba sal iyo baar inta ugu badan wuu maraa inkastoo jiraan degmooyin ka durugsan marka lacagtaasi ma laga yaabaa inay awooddeeda la mariyey dhinaca gobollada sii daran ama aan webi lahayn togog badan oo biyo laga helana aan lahayn arrimaha xaggaasi in la mariyey ma laga yaabaa oo goday iyada lagu qiimeeyey in xagga biyaha iyo dhinaca magaalada ay ka yar fiican tahay gobollada intooda kale dabcan adugu dee waa laga yaabaa xagga biyaha markii la goday inay ugu jaban tahay laakiinse hadee haddeer caawa waxaan leelahay gobolka nabgeed dhibaato aad u badan baa laga sheegayay maanta waxaan arkay wiil yar anoo adeer oo gaari booyada lahaa waan waraystay wardheer buu wiilku ka yimid gaarigiisa jigjigu ka gatay wuxuu la aaday wardheer buu ka biyo ka dhaamin jiray biyoba waan weynay buu yihi marka haddeer goday buu keenay maantana shaqaan heli wuu biyodhaan wuu igu yihi oo aan meel baan u baxayaa buu igu yihi marka dee dabcan abaartu way jirtaa haddii lacagtaas hadtaadeetigagbaab lagu qodi lahaa biyo lama waayeen baan filaaya oo wiilka wardheer ma wuxuuga soo laabtay meel biyo ka dhaamiyaan bay waayeen booyadii meelay biyo ka dhaamiso laba ceel maa waddankiiba kusoo hayn wuli booyadiina way isku bateen booyadii marka way iska istaaen sidaa darteed maa marka gobolkii aan u dhashay iskaga soo noqday buu yihi marka waxay dhaamiyaba aan waaye ha aad iyo aad baan u garnay daawadayaal intaas haddii aan idinka dhex galo wax yar cabdi waa nin oday wuxuuna ku sugan yahay magaalada goday sidaynu hore u sheegnay barnaamijkan sidaynu ku wada hadalnay waa kii koowaad waa horudhac iyo in uu xoogaa inoo dulmaro waxyaabaha
ku saabsan abaarta ee ka jira magaalada Guday gobolka Shabeelle iyo guud ahaan ba deegaanka Soomaalida. Barnaamijyada xanaa oo soconaya waqti ayaa hadii Ilaahay uu idmo oo cadeymahooda wata ayaan ka sugeynaa inuu nala soo wadaago isaga iyo dadka la shaqeeya ee ku sugan magaalada Guday. Saylada magaalada Guday ayaa ka mid ah meelaha uu ii sheegay mar hore in xoolaha lo'da la keeno oo markaas laga foofiyo ama laga guro, isaga inoo faahfaahine. Marka waxaan hadda rabay inaan idiin sheego in barnaamijyo cadeyntooda wata oo dadka xaaladooda nololeed dhibaatooyinka haysta, xoolihii dadku ay dhaqanayeen ay ku noolaayeen, meesha ay ku dambeeyeen iyo halka ay marayaan. Barnaamijyo arrimahaasi ku saabsan oo dambe ayaan ka sugeynaa inala wadaagi doonaa hadduu Alla idmo, maadaama uu ka mid yahay dadka u shaqeeya dadka, nin mas-uulana uu yahay. Marka sidaas haddii Ilaahay yidhaahdo waynu ku wada hadallay adiguna, waad u sheegi baan u malayn cabdi oo dadka ku soco oo waxyaabihii markaasi ugu sii daran haddaad leedahay bulshada halaga caawiyo, bal inoo sii wad. Walaal, bulshada hadar waxaa ugu daran oo bulshadu caawin ay ugu baahan tahay. Xagga biyaha way u baahan tahay, raashinka way u baahan tahay, calabka way u baahan tahay, suudaan garaaska way u baahan tahay, lacagta way u baahan tahay. Ummadda abaar baa ku habsatay, ummadda abaarta u habsatay markay gurmad in loo sameeyo oo dowladdu u sameyso, hay-adaha samafalku u sameeyaan, ganacsatadu u sameyso, qurbajoogtu u sameyso, ummaddu meel ay joogto oo meel dhaantama leh. Waad maqlaysa ceelgarri dad baa ku dhintay baa layidhi, degmada Qubbe dad baa ku dhintay baa layidhi, dadku iswada daba socdaa, dunyadii farihii bay ka baxday. Mar hadday dunyadii farihii ka baxdaan, dee marka wixii yimaadaa waa dadka. Marka waxaan leenahay dadka hala gaadhsiiyo caawimaad. Waxaan annaguna waan igin soo duubaynaa, waan iga tusaynaa, waxaan ka hadlaynaa been maaha, cadeymiyo cad baan iga tusaynaa, geeliyo masagal la siin magaalada dhexdeeda iga tusaynaa, lodiyo xareysanoo boqolaal saxan iga tusaynaa, arigiyo lasoo xareeyay baan iga tusaynaa. Walaal, arrimahaas oo dhan baa iska jira oo magaalada gudaheeda gobolyagu iyo tuulooyinka dhammaanna iyaga waan iga tusaynaa dhibaatada ka jirta walaalayaal abaarta. Haye walaal, aad baad mahadsan tahay cabdiyo. Waxaan jeclahay inaan iska soo gebagabayno aynu isku soo noqono barnaamijyada dambe ee aad soo wadaan, sidan aad uga tafatirnaan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka haddii uusan jirin wax hadda aad ku darayso barnaamijkan hadda waraysiga, waxaan ugu talagalay inaan xoogaa hor u dhacaynu ka dhigno xaaladda gobolka Shabeelle iyo sida abaartu ay u saameysay degmooyinka ugu daran. Inahaas umaan rabnay inaynu ku dulmarno wixii kale intaasi kasii badan. Waxaan jeclahay in barnaamijyada dambe ee aad soo diyaarinaysaan aynu ku darno. Insha allah, waa ladaa mudan, adaa mudan, waa ladaa mudan, insha allah waan soo diyaarinayna. Haye walaal, aad baad mahadsan tahay. dhinaca kale daawadayaal, haddii intaasi warka aynu uga gudubno arrimihii la xidhiidhay abaaraha iyo gurmadkooda iyo weliba ka wardoonida dadka abaaruhu ay saameeyeen, meel fiican ayuu wax inoo marayaa. Khayr allaha siiyo, ajir iyo xasanaad allah ku abaalmariyo dad badan oo dunida dacladeeda kala duwan ku sugan ayaa nala soo xidhiidhay, kuwaasi oo si toos a intooda badan ay ula xidhiidheen dadka lambaradooda goobta aynu ku qornay, annagana nala soo xidhiidhay isla markaasina ka jawaabay baahiyo badan. Daawadayaal, annaga muhiim ma aha in wixii markaa tasiilaad ah ama faahfaahina nalooga baahda ma ogi, laakiin waxaan jecelnahay dadka inay lala xidhiidho ciddii wax u taraysa ee wax sadaqaysanaysa, lambarkooda inay ka wacdo oo ay ka garaacdo oo isla halka ay ka wada hadlaan meesha wax loogu soo diri, qaabka wax loogu soo diri, ilaan adiga sadaqada rabta oo Ilaahayba u dhowaanaysa asaga inaad ka wada tashataan qofkaasi. Haddii kale oo taas inay ku yaraadkaataa aad u malayso, annaga aad nala soo xidhiidho, waanu ku soo dhoweynaynaa wixii dadkaasi aad ugu tala gashay, haddaad annaga nagu soo hagaajisana Ilaahay hortiisa waanu kuu geynaynaa insha allah. Ayagana waad la xidhiidhi kartaa, arintaasi waan wadnaa in lagu garabgalo ciddii talana siinaysa, tii tusaalena siinaysa, tii wax uu naga caawinaysa, tii noo ducaynaysa, wax kasta ciddii nuu garab istaagaysa waa aynu soo dhoweynaynaa. Lambarkeennana waa public, wakaas waad aragtaan halkaasu ku qoran yahay mar walba. Midda kale, dadka Afrika jooga taleefanka saa'id baa loo soo garaacaya oo naloo soo wacaya. Marka habeenkii deniska dambe taleefanku xataa ma kala go'ayo, marka wixii markaas aan muhiim ahayn walaalayaalo taleefanka badan ee dee SBC garaynaya, iyadoo laga yaabo inay shaqsi warkaas wax muhiim ah oo wax qabasho ah markaasi u socday, inay dad kale oo markaasi kuwa iska soo garaacaya iska soo falaasha maba kala istaagayaba ilbiliqsi
marka si kastaba ahaato waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadanaysa howlahan halkaas ayay kasoo socdaan midda kale dadka degmooyinka iyo gobollada ku sugan ayagana waa nala soo xiliinaa warkooda waan qabanaynaa cid kasta oo xog ka haysa xaaladaha dhibka ah ee jira waa aynu soo dhaweynaynaa mar kale aad baad u mahadsantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaas waxaan ku dari lahaa walaalayaal intaana ka bixina arrimaha gurmadka qof kasta oo annaga lacag nagu soo hagaajiyey oo annaga in dadkaasi aan gaarsiino wakiil ahaan sidaas noogu soo diray waxaa jira dad lacaga soo diray haddii laha yidhaahdo qofkaas magiciisa oo saxan oo saddexan buu soo raacinayaa markii uu soo raaciyana qofkii lacagtii uu soo diray ay gaadhay ayaa la soo hadlaya markaanu gaarsiino isagaana markaa waxa soo gaadhay iyo lacagta yani soo gaadhay in lacagtii uu la baxay qofka ay soo gaadhay ayagaa dadka usoo sheegahaya taasna dadka aan la hadalay waan kala hadalay intooda ugu badan qofkii uu wax gaadho in uu u mahad celiyo qofkii waxa soo gaadhay iskalahaa oo usoo duceeyo iyo weliba in uu la hadlo oo yani uu u sheego in lacagta intaas dhan ay soo gaadhay taasna waan u ballan qaadaynaa waxaa kale iyadana dadkan oo hadda markaas wax sadaqaysanaya iyagana waxaan soo wadnaa barnaamijka oo aan ballaarinayna haddii laa yidhahdo culimo badan culimaan rabnaa in aan keenno magacyadooda iyagana iyo wixii ay la baxeenba haddii raalli ay ka noqdaan iyagu magacyadooda iyo wixii ay la baxeenba halkaas baa ayaa looga ducaynayaa culimada aynu u sheegaynaa in ay waxaa sadaqaysteen marka insha allahu intaasaan ku dari lahaa si kastaba annaga muhiim ma aha dhowr jeer oo horena waa sheegay annaga muhiim ma ah walaalayaalow inay waxaa nala soo mariya annaga inaan baahida gudbinno un weeyaan waxaan jecelnahay inay dadka qofku wuxuu awoodo $50 $20 $100 $500 ka badan wixii la awoodaba inay dadkaas loo diro oo la gaadhsiiyo laakiin waxaan ognahay dadka qurbaha jooga inta badan mashquulkooda iska badan way iska mashquulsan yihiin jaaniska iyo waqtiga aad ugu yar marka meeshii u fudud unbay uun yacni inay ka gaadhaan laga yaabaa oo dadkaas dee meelaha fogfog jooga xidhiirkooda iyo taleefankooda in yacni ay ku cuslaataan laga yaabaa marka ciddii sidaasi ah way noogu soo hagaajin kartaa qofkii wixiisi uu gaadhayna waanu la hadalsiinaynaa aad baad u mahadsantiin السلام عليكم ورحمة الله